allaha u naxariistay waxaa geeriyooday bare saabkii gobolka Togdheer Xamse walaaleeye. Bare saabka ayaa xaalad caafimaad u jiifay magaalada Hargeysa iyadoo ay saaka ka qaaday diyaarad khaasa oo u qaaday dhankaasi Turkiga si xaaladiisa caafimaad loogu soo dabiibo. Bare saabka ayaa geeriyooday intii diyaaraddu ay dhexda ku sii jirtay. Haddaba geerida bare saabka iyo sidoo kale halka uu ku geeriyooday waxaa telefishinka caalamiga ee 7 News TV u xaqiijiyay Maxamed Cabdullaahi Nafaqo, bare saabka xigeenka gobolka Togdheer. Waxaanu ku bilaabay sida tan. Marka hore waxaa la yidhi inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun kullu nafsin daa'iqatul mawt inna lillaahi maa akhadha wa lahu maa acdaa wa kullu shay'in cindahu bi ajalin musamma. Axmed Sikeyow, sida aadba maqashay bare saabkii hore ee Xamse Maxamed Cabdi caawa ayuu geeriyooday, wuxuu ku geeriyooday Turkiga. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii iyo asxaabtii. Ilaahay samariyo iimaan ha ka siiyo guud ahaan qaranka Somaliland ee mas-uulka u ahaa gaar ahaan gobolka Togdheer ayaa uga tacsiinaynaya marxuumkaas saaxiibkayga ahaa. Runtii aanu muddo wada shaqeynaynay sanad iyo 2 bilood ah, waxaa Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay u naxariisto u raxmado. Wuxuu ahaa qof mas-uul ah oo runtii muxtarim ah oo af gaaban oo cibaado badan ayaa markhaanti uga ahaa, iyo ninkaas yaha nin wanaagsan ahlul khayr ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sabri iyo iimaanna ka siiyo. Geeri baynu ku wada xukumanahay. Waxaan naf walba iyo naftaydaba aan u sheegayaa in qof walba maalin uu dhimanayo uu geerida aynu xusuusanno. Insha allahu tacaala intaasaan idinla wadaagayaa. Axmed Sikeyow waayahay mudane, aad baad u mahadsan tahay, allaha u naxariisto. Bare saabku muxuu u geeriyooday, halkuuse ku geeriyooday? Bare saabku baryahanba wuu xanuunsanayay, Hargeysa xanuun dhanka kelyaha ah wuu xanuunsanayay. Cusbitaalka ayuu ku jira weyne Hargeysa. Maanta ayaa laga qaaday abaarihii kowdii iyo barkii ayaa laga qaaday gegida diyaaradaha ee Ciyaal International. Wuxuu sii maray oo diyaaraddu ugu diyaarsanayd diyaarad gaar maxay keenay isaga khaas u ah Addis Ababa. Addis Ababa ayaa laga qaaday galabta. Waxaa noo soo xaqiijiyay markii Turkiga uu ku dhawaa hawada ee diyaaraddu ku jirtay inuu halkaas ku naqbaxay. Marka waxaa leenahay ilaahu naxariisto. Mudane, warar ayaa sheegaya inuu u geeriyooday bare saabku xanuunka coronavirus ee dunida saameynta ballaaran ku haya. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Waxba kama jiraan waxaas, wax ka jira ma jiraan. Saan horeba kugu sheegay, xanuunku bare saabka macaan buu qabay, kadibna macaankii kelyaha ayay maxayteenay dhaawac yeeleen. Sidaa darteed ayaa maxayteenay xanuunkiisa ahaayeen kelyaha macaantaasi maxaytay sababtay. Mudane, bare saabku xigeen, sidaad ogtahay Xamse oo markaasi bare saabkii xafiiska aad ka wada shaqeynayseen buu ahaa, shaqsiyadiisa shaqsiyad nooceeya buu ahaa dhinaca shaqada iyo si dhinaca bulshada iyo sidoo kale wada shaqeyntiinaba? Runtii shaqsiyad caawina ka hooseeya ducoon buu inoo ka baahan yahay Axmed Sikeyow, iyo inaan Ilaahay erto uga noqon, Ilaahay u naxariisto. Saan kuu sheegayba muddo sanad iyo 2 bilood aan iminka wada shaqeynaynay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin muxtarim ah, afgan, shaqadiisa ka adag, karti leh, oo shaqadiisa runtii u firfircoon, oo bulshada ixtiraam dheer iyo runtii u muujiya, mas-uuliyadiisana ka adag. Marka runtii marxuum la oran karo ahlul khayr ayuu ahaa runtii. Marka intaasaan kaaga sheegi karaa. Saan horeba kuugu sheegay ducaa buu caawi inuu ka baahan yahay. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay u naxariisto, jannooyinkiisana ha ka waraabiyo, wixii uu sayaad lahana Ilaahay ka dhaaf. Aad baad u mahadsantahay. Axmed Sikeyow Ibraahim, 7 News TV, Hargeysa.